subax wanaagsan dhegaysiyaal, halkan waa idaacadda kulmiye, waxaad ku soo dhawaataan qodobada warka ugu waaweyn. Dawladda federaalka iyo Mareykanka oo sheegay in duqeyn ka dhacay gobolka Bay lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweyne ku xigeenka Galmudug oo shir degdeg ah la qaatay saraakiisha ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan dhulka Mareeb kadib markii dad shacab lagu laayay Galgaduud. Shacabka Uganda oo maanta u dareeraya goobaha codbixinta iyo cabsi laga qabo in qalalaaso lugaha uu la galo waddankaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kulamo looga hadlayo xal u helidda muranka ka taagan doorashooyinka qaranka la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Rag loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo qaraxyo ku burburiyay shirkad isgaarsiineed oo ku taala magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo oo soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay gobolkaasi. Dibaddana waxaa ka mid ah wadahadalada dowladda Afghanistan iyo Taliban oo u xayiran caleemasaarka Joe Biden, iyo saddex askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta qaramada midoobay oo lagu dilay Mali. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga, lacag ayaa lagu soo diri karaa, adna waa diri kartaa si fudud. Hadda kala soo tag Play Store-ka Premier Wallet. Waa qamis taariikhda ku beegantahay 14 January sanada 2022. Cali Suxeyf ayaa warka soo saaray, waxaana faahfaahinta diyaar la wariyeena Mawlid Xaaji Cabdi. Waa maasan tahay Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhawaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan. Dawladda Federaalka Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Bay lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan ino haya. War qoraal ah oo ka soo baxay dawladda Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxay kaga hadleen duqeyn ka dhacday meel u dhow degmada Deesoora ee gobolka Bay. Howlgal military oo si wadajir ah ay u fuliyeen taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM iyo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu burburiyay xarun ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Buurfuulay ee u dhow degmada Deesoora ee gobolka Bay. Qoraalka dawladda ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu dilay mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo aan la shaacin magaciisa iyo waxa uu kooxdaasi u qaabilsanaa. Sidoo kale dawladda iyo taliska AFRICOM waxay shaaciyeen in duqeyntaasi lagu burburiyay xaruntii lala beegsaday, kaas oo qoraalka lagu xusay inuu ku jiray dagaalamihii la dilay. AFRICOM iyo dawladda waxay tilmaameen inuusan jirin khasaare gaaray shacabka inta lagu guda jiray howlgalka. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ugu hadlayaan duqeymaha dawladda iyo howlgalka Mareykanka ay sheegeen in dagaalamo Al-Shabaab ah lagu dilay xarun ay lahaayeen lagu burburiyey. Horaantii bishan ayaa duqeyn diyaaradaha Mareykanka ay ka geysteen deegaanka Kuunye Baro lagu dilay dagaalamayaal Al-Shabaab ah laguna burburiyey idaacad ku hadasha afka kooxdaas, kuwaas oo markii dambe iyaguba ay qirteen in duqeyntaas uu khasaare kala duwan ka soo gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa shir degdeg ah la qaatay saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan dhulka Mareeb kadib markii dad shacab ah lagu laayay degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir gudoomiyay shirka amniga oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada dhulka Mareeb. Shirka amniga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisha hoggaamisa qaybaha kala duwan ee ciidamada sida booliiska, nabadsugidda, gorgor, ciidanka harmacad iyo AMISOM. Sidoo kale shirkani ayaa waxa uu imaanayaa xilli deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhaxaysa dadka deegaanka, sidoo kale maalintii shalay ahayd deegaan hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud milishaad hubaysan ay dad shacab ku laayeen. Dilkaasi ayaa la sheegay inay salka ku hayaan aanooyin qabiil oo in muddaha ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Shirka waxaa looga hadlay sidoo kale amniga Galmudug, gaar ahaan amniga caasimada. Sidoo kale saraakiisha waxaa la faray oo ku saabsan inay markaasi gacanta ku soo dhigaan milishaadkii ka dambeeyay dilwadareedkii ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Si kastaba, maamulka Galmudug waxaa inta badan ragaadiyay colaadda u dhaxaysa dadka deegaanka, kuwaasi oo qalbi jab iyo niyad xumo ku reebay maamulka iyo dadka shacabka, iyadoona milishaadka hubaysan ay dil si arxan darro ugu geysanayaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
gobolka Galgaduud waxa ay soo taraya baaqiyada loo jeedinayo milishaad koobaysan oo dilka ka geysanaya deegaanada maamulka Galmudug waxa maalintii shalay ahayd dil dad shacab ah lagu geystay deegaanada ka tirsan maamulkaasi oo maasantahay Farxaan Maxamed Hussein shacabka dalka Uganda ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta waxana cabsi laga qabaa in qalalaasi lugu hawl galo wadankaasi Xasan Maxamed Aways ayaa faafaynaya shacabka dalka Uganda ayaa maanta waxa ay u dareerayaan xarumaha la dhigay sanaadiga codbixinta si ay u soo doortaan madaxweynaha cusub ee wadankaasi iyo xubnaha cusub ee baarlamaanka dalkaasi Uganda wakaaladda wararka ee Uganda ee rasmiga ayaa sheegtay in 18 milyan oo codbixiyaal ay maanta ay u dareerayaan goobaha la dhigay sanaadiga codbixinta wadankaasi oo u hareyn doono doorashada madaxtinimo iyo midda baarlamaani ee dalkaasi madaxweynaha xilka haya ee dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu ordayay in markiisii lixaad uu qabto xilka madaxtinimo ee dalkaasi Uganda waxa la tartamaya ninka mucaaradka ee Bobi Wine saraakiisha dalkaasi Uganda ayaa iyagu waxa ay soo saareen horaantii todobaadkani qaraar ama go'aan lagu goonayo in la xanibo dhammaan aaladaha bulshadu ay ku wada xiriirto war xalay soo baxay waxa ay saraakiishu ay sheegeen in la jarayo internetka si uusan u abuurmin qalqal dadka lagu abuuro dadka Uganda ay da'doodu ay ka yartahay 35 sano jir waa in ka badan kala bar bulshada ayaa iyagu waxa kaliya ay yaqaanaan hal madaxweyne Yoweri Museveni oo xilka qabtay xilka cadoon ciidan uu jiray sanadkii 1986 ayaa si cad uga soo horjeestay shuruucda siyaasadeed ee isku dheelitirka ay soo afjareen hoggaamiyeyaal kale oo muddo dheer xilka hayay ee gobolka muddadii oo 67 jirkan xilka hayay waxay dadka ay ku naaloonayeen nabad iyo isbeddel waaweyn oo horumarineed oo kuwaas oo ay dad badan ay abaal ay uga hayaan balse waxa uu sidoo kale abuuray arimo ay ka mid yihiin xakamaynta waaxaha madaxa banaan iyo gacan bidixinta mucaaradka Human Rights Watch oo iyadu hadasho waxa ay shaaci ka qaaday in ciidamada amniga ee lagu soo daadiyay magaalada Kampala ay caburin xoogan ay ku hayaan hoggaamiyasha mucaaradka intii lagu guda jiray doorashadii ugu dambeysay 5 sano ka hor markii uu ka hadlayay arinta ku saabsan inuu xilka ka dego waxa uu isweydiyay sidee ayaan uga taga beer moos ah oo aan abuuray taas oo bilowday inay miro soo bixiso marka hadalkaasi loo eego tacabku wali ma dhamaan madaxweynaha wadankaasi Uganda Yoweri Museveni oo wareysi siiyay CNN ka ayaa waxa uu sheegay in hadii ay go'aansadaan shacabka wadankaasi Uganda maanta oo qamisa in ay ka codayaan ama ba ay doortaan hoggaamiyaha mucaaradka ee la tartamaya in uu si nabad ah uu xilka uga degi doono qaramada midoobay iyo wadamo kale ayaa waxa ay iyagu walaacay ka muujinayaan xanibaada saraakiisha Uganda ay ku soo rogeen dhinaca internetka Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulamo looga hadlayo xal u helidda muranka ka taagan doorashooyinka qaranka la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Cabdisattar Xaaji Cali ayaa soo jeedinaya warkan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaw Hussein ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho caasimada dalka kulamadaasi oo la qaadanayo xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee diidan hannaanka doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan 2022. Ali Guudlaw Hussein ayaa hoggaansiga ku booqday madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan saacado qaatay ayay oo labada dhinac dhex maray ayay uga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa ismariwaaga taagan isla markaana xal looga gaaro khilaafka ka dhashay doorashooyinka dhanka kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Ali Guudlaw Hussein ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay musharax madaxweyne Cabdi Kariin Hussein Guuleeda Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda dalku uu marayo gaar ahaan hannaanka doorashooyinka qaranka ee wali la isku fahmin iyo sidii loo xaqiijin lahaa in wada ogol iyo wada tashi lagu xaliyo khilaafkaasi. Musharax Cabdi Kariin Hussein Guuleed ayaa kula dardaarmay madaxweyne Cali Guudlaawe inuu kaalin la xal uu ka qaato sidii isfahan degdeg ah looga gaari lahaa doorashada dalka. Doorashada Soomaaliya ayaa xilligan waxa ka taagan muran xoogan iyadoona wali
aan xal waara laga gaarin balse xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in wixii xilligan ka dambeeya lagu dagaali doono hanaanka hirgelinta doorashooyinka si aan waqti dambe looga lumin shacabka Soomaaliyeed rag loo maleeynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku burburiyay shirkad isgaarsiineed oo ku taala magaalada Mandera masalax Abuukar Haaji ayaa warkan ino soo diray sida uu wariyay wargeyska Daily Nation ee fadhigiisa uu yahay magaalada Nairobi koox loo maleeynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa qarax la eegtay xarun isgaarsiineed oo ku taala deegaanka Baanisa oo ka tirsan ismaamulka Mandera ee Waqooyi Bari Kenya dadka deegaanka oo u warmay warbaahinta maxalliga ah ayaa tibaaxay in kooxda weerarkan geysatay ay qarxiyeen birtii isgaarsiinta xarunta lagu magacaabo Darkale taa oo milkiyadeeda ay leedahay shirkadda Safaricom anteenada kooxdan ay qaraxa la beegsadeen ayaa waxaa adeegyada isgaarsiineed ku tiirsanaa dad ku nool in ka badan 10 tuulo oo deegaankan hoos yimaada sida ay shaaciyeen dadka agdhow goobta dhacdada ay ka dhacday isla wada marta deegaanka ayaa isniintii koox la rumaysan yahay in ay shabaab ka tirsan yihiin weerar waxa ay ugu geysteen gaari si gaar loo leeyahay oo halkaasii mariyay waxaana la leeyahay laayay iminka saddex qofood oo gaarigaasi saarnaa Edward Ebwaka oo ah taliyaha booliska ee deegaanka Baanisa ayaa sheegay in la bilaabay howlgal cirka iyo dhulka ah oo lagu baadi goobayo dadkaasi raqiya ruux la leeyahay laayay iminka waxaan ugu baaqay dadka deegaanka in ammaanka ay kala shaqeeyaan ciidamada si gacanta loogu dhigo cid kasta oo ammaanka qalqal gelinaysa isu socodka gaadiidka dadweynahana caqabad ku ah muddooyinkii ugu dambeeyay meelo badan oo ka mid ah ismaamulka Mandera waa ay ku soo badanayeen weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan iyadoona laamaha ammaanka ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqooda ay ammaanka ku xaqiijinayaan maslaxa Abuukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi aduu maasan yahay maslaxa Abuukar oo warkaasi inoo soo diray saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa soo bandhigay meedadka xubna Al-Shabaab ah oo lagu dilay gobolkaasi Cabdi Majid Abbas Aadan ayaa warkan inoo haya warar dheerada ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada militariga ee dawladda Soomaaliya ay ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dhacay duleedka degmada Baardheere ee gobolkaasi saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee dawladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo aan xiriir kala duwan la sameeyay ayaa waxay noo sheegeen in ay dagaalkaasi ku dileen tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaana tirada ay ku sheegeen 5 dagaalame iyo sidoo kale saraakiil isugu jira ay dagaalkaasi ku dileen saraakiisha ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku soo furteen hub iyo sanad military oo ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xilliga marka ay sheegeen in ay dagaalka ku soo furteen hubkaasi abaanduulaha qaybta 43aad ee ciidamada militariga ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Hawe ee gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in tiro dagaalamayaal iyo saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dagaalka duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ka dhacay ay ku dileen adigu meesha jab ballaaran ayaa ka soo gaaray waxaanay isku dhintay askar iyo saraakiishii deegaanka Al-Shabaabka oo rag muslimiin ah sida aad arkayseen ba ninka ugu weynaa ma taqaan deegaanka haystay oo shabaabka ma taqaan masuulka ahaa mid ka dhan keenay hadii mid is arkayseen oo yaala oo diidan hortina muuqda hubkaan tartanada yaali qalabkaan mid kalaba ay hubsan mid kala waan ka soo furnay way wateen ilaa faliga markaa annagu wax hadda khasaare aan uma soo gaarin oo taqaan ugu guuleysanay cadawguna tira shabaab oo ilaa 5 qof ayaan ma taqaan xaqiijinay dhimasho cidda dhaawaca ma taqaan khasaare ka noo sheegay inta uu ka sibireen laakiin cidda waxaan xaqiijinay waa 5 qof amirka ugu weynaa qofkii ugu ciidanka wata sirkaalka ugu weynaana waxaan taqaanaa kan dankeenay arkaysan hubkay wateen noocidan weeye maasha waxay meel cadawga ay ka dhibaateeyaan oo shacabka Soomaaliyeed ka dhibaateeyaan dhibaateeyinka magaalada Baareen ay ka soo maleeyaan sidoo kale waxay ku sheegaan saka ama ma taqaanaa haweey canshuuraad ay ku sheegaan oo kale ma taqaanaa haweey ka dadka uga qaajinaa shacabka xubaas aan la dirtay baan ma taqaanaa hoos uga dhacay meesha ilaa filyaan oo ku soo guuleysan cadawgana jabaan ay ku soo gaaray
maalmihii ugu dambeeyay ciidamada ah dawladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo military oo ay ku doonayaan in ay deegaanada gobolka Gedo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin ay la wareegaan waxana inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaguna ay weeraro ku soo qaadayeen fariisimaha ay ciidamada dawladda Soomaaliya ku leeyihiin deegaanadaasi Abdul Majid Abbas Adan Fantastic KNN Kismaayo waxaad naga dhageysanaysaan idaacadda kulmiye markana wararka caalamka qaramada midow ayaa sheegtay in saddex ka mid ah ciidamadeeda ku sugan dalka Mali la bartilmaameedsaday qarax ay ku geeriyoodeen lix kalena uu dhaawac soo gaaray qaraxa ayaa ka dhacay magaalada Tambukto waxaana halkaasi ay ciidamadu ka wadeen howlgal amni saddexda askari ee qaraxa lagu dilay ayaa la tilmaamay inay ka soo jeedaan dalka Ivory Coast sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca dalkaasi ugu dambeyna wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ogaatay in hakad uu ugu jiro wadahadaladii dowladda Afghanistan iyo Taliban cale masaarka madaxweynaha la doortay Ameerikanka Joe Biden dhinacyada ayaa ka fakeraya suurtagalnimada haddii ay wax iska bedelayaan jadwalka ka bixitaanka ciidamada Ameerikanka ee Afghanistan maadaama uu Trump xilka baneenayo dhinac kale madaxweyne Joe Biden ayaa u magacaabay Samantha Bauer safiirkii hore ee Ameerikanka ee qaramada midoobay inay hoggaamiso hay'adda USAID Mr. Samantha ayaa 2013kii ilaa 2017kii waxay ahayd safiirka Ameerikanka ee qaramada midoobay Mr. Biden ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay Samantha Bauer inay wax ka qaban doonto arrimaha la dagaalanka faqriga iyo cimilada halkaas waxaa ku eeg warkiisa ka yad ka dhageysanayseen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho waad ku mahadsantihiin dhageysiga warkeena ee nabadgelyo dadweynuhu